soul, seven in your mind, I'm an assassin. Donc, tout ça, c'est un peu. Tout le monde est un peu plus tard de la main, mais la loi est aussi un peu. Un autre, Bouygues Beris, il y a Ola Beris, il y a Mbaya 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 Beris,
como lo ha sido en el lugar de Cascara, a lo largo de la temporada, a la gana, la rama de Bero Iri, me da un dólar. Tasi wa kelmad aad iyo aad u fiican oo ku hadlay afhayeenka gudlaan cabdullaahi quraan jeec taasi waa intaas marka waxaan taageeraynaa annagu haddaan joogna nairobi halgeynka loogu jiro gobolladaas suuliga sanaa iyo cayn cayn lama haysto cayn lama haysto ee waa suuliga sanaa hadda mid u dambeysa hadda waxa weeye qoyraa xalto ilaa lixda qof baa la xiray waxaa ku jira weyayaal waxaa ku jira dad usoo shaqayn jiray jeegaanta dadkaas waxaa la geeyey kuwii kalena waa la xiray lacag baa lagu xiray dubolinka dambaayeedku ahaa laakiin hadda waa furinsa u maanaya waxaasina ka dibina weeye haddii kale naar baa la tegaya waxa weeye dawaad agtaan rag yar baa wada hawshaan waa muuse bedu iyo ninka la yidhaahdo salebaan salebaan maxamed aade ninkii ahaan jiray agaasimaha waxbarashada soomaaliya maya soomana iyo maxamed kaahin iyo faysa carwa u hadla oo la socda intaasaa wada marka waxa weeye nimankaasna waxay ku soo bartee waxa weeye canshuurtii soomaaliya waayo wuxuu ahaa sargaal ciidamada cirka ah musabidu iyo maxamed kaahin oo asna sargaal ciidanka lafta iyo salabaan agaasimey ahaa cansuurta usoo barteen inay maanta inagoo konton iyo sideed sano dowlad ahayn oo xoriyad haysanay ay dibina ku celiyaan dagaal waxa weeye waa jamhadii snf hadaa waxay qabsatay xukunki dagaal meel taqaana ma taqaano wanaag ma taqaano waana askar wey askarduna dhawaan le waa cadaad marka sidaa awgeed waxaan taageeraynaa halgeynka ugu horeynayo dhulka dadka shacabka ee dagaal kuma jira waxa weeye hadda waa aragtaan inankay jabiyeen reeshinaas aankala jabiyeen oo jeegaanay oo bixiyeen iyo inta qatan wadankay goobeen haddeed waa sida ugu sheegay waa nin waxaa la yidhi hooyada ka tegay ayay uma nagaado danina uma hayaan waxaanu haynaa nin ingiriis ah oo shiriyey oo yidhi dagaalama waanu haynaa kribadu ku jira cidi u baahna waa waa suwaqsaynaa dagaal waxa ugu helaa marka badanka ingiriis ay fulinayaan soo maal garan waxa weeye marka waxaanu taageeraynaa halgankaan taageeraynaa hadde fuduudna waa lagala leeyahay halgankaan taageeraynaa fuduudna waa lagala leeyahay annagu faani mayno xabaa layana horan mayno laakiin hadda waa imaanaysaa markii gurigay aad soo gasho oo iga soo baxaa tiraa gurigu aad joogo haddeed waa khatartaday leedahay soo maal galan nin baa weydiiye waxaa yidhi taangiga maxaa loo sameeyey taangiga gaaladu maxay u samaysay belada ah wuxuu waxaa loo samaystay nin hooyadii wiil ka dhalinyare uu afduubay inuu ku aarsado baa loo sameeyey haddee hooyadeeda lama haysaa daasaanood marka saafgaba waa arabta marka waxaan leenahay arrintaas midda kale faysal cali waraabe siyaasi weeye buu sheeganayaa xisbigu haystaa wuxuu maarta ku hadlaa hadda dib baa lagu xukumayo waa la yidhi ninkaas dib weeye wax kaloo hadda ama dil gaarna u xukunay ninkaas maahay ma jiro buurkiisi waa garanaysaa inuu daacish ku dhintay waa gixisan ku jiray buurahana wilasha jooga waxay u kuleeyay asagaana ka dambeeya haddee ninkaasna waa tusmay ummadda halgabaysa si gaara in loo beesado faysal caali waraabe ama afaato waxaan ambatalaya afka ku hadlayaa aftaa waxa laleeyaa jidib usula socon nimankaana u shaqaynaya midda kale wallacay waxba matalayso waad arkaysay guddoomiyi baarlamaan baashi waxaa loo baxsho feer macaansade feer macaansaa loo baxshay feer macaansaa loo baxshay sida kataa loo galay xamiga la dilaya wuxuu yi warcidinkii agalku meeyey saalayoolaga faqasha raadso faqasha raadso ramadaan kariim. Midda kale waxa weeye halkan taageerada loo yimi ee ah difaacidda gobollada Sooriya Sanaag iyo Cayn.
iyo taageerada Puntland ee dawladda Puntland ba halka loo yimid saa Soomaa. Okay, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dhaho dawladda Puntland markii ugu horeysay ee ay dagaal la gasho Soomaaliland iyadoo difaacaysa shacabka gobollada ka tirsan Puntland. Ilaa iyo 20 sannadood ayay u dulqaadanayay dulanka shacabka lagu wado iyadoo la kala ilaalinayo dhiigga dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee wada dhashay ee ka tirsan hal jamhuuriyad ee calanka buluugga ay ka dhaxeeyo. Hase ahaatee waxa weeye meeshii waxaa yimi urur la yiraahdo SNM oo ka mid ah ururadii dumiyey qaranka Soomaaliyeed. Markaa dhibaatadu ma haysato only Puntland ma haysata, waxay haysataa qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa been ka sheegteen calankii iyo shantii gees ee Soomaaliyeed baad been ka sheegteen. Dadka taageerada u ah markaa dadka dalka kala goynaya inay difaacaan waxaa taariikhda idin qoraysa mara laydin dayn doono waqtigan xaadirka waa lagula xisaabtamaya. Farmaajo iyo dowladdiisana hal baan u darayaa. Waxaad eedanaysaan shacabkii laascaanood oo caruurtii iyo dumarkii la layanayo, la xidxidayo, waxba ka maydaan qaban. Istaaya heshiiyo istaaya war nin gurigaadi soo galay maad ma heshiinaysaa, mise waa markaad ka saarto inaad ma heshiiso. Heshiisu ma dhacaayo ilaa laga saaro nin walba gurigiisa uu ku noqdo. Xaqdarradu ma fiicna, waa Ramadaan, xaqdarradu ma fiicna. Caruur iyo dumar baa la xasuuqayaa, in badan baan eegaynay, kalshaalay ahayd oo taangiya caruurtii iyo dumarkii la mariyay oo waxba laga qaban. Waxaan u sheegaynaa inaan laga sii mid noqon doonin calankan isaga ah haddaanay difaacin qarannimada Soomaaliyeed. Ma been baa? Ma waxaad raalli ka tihiin in dadkiin iyo caruurihiin lalaayo oo Soomaalida idinku daadato qaranka Soomaalida idinkoo difaacaya? Waa maya, mana yeeli doono. Waa in xisaabka isugu noqdo. Midda labaad, waxaan rabaa Muuse Biixi iyo SNM in kumanoodaydii weynaayo hadda rutaayiray ee maxaa la yiraahdo Siinaayo oo ah kriminaliska Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed burburiyey ee abuuray shabaab oo ku abuuray koonfur oo wiilashoodu balaxda ka ahaayeen oo reer Muqdisho waad fiirsanayseen. Soo mani yeeris wiilal ka yimi waqooyi inay dalkii haaruuriyeen intay qortaan inay idinku laayaan waa dhiigga eeganayso tii Oktoobar ugu dambeysay. Waxaan badahadal la furaysaa qol iyo barse hajifoo Soomaaliyeed miyaa wada hadal la furaysaa, mise gobollada dhan oo Soomaaliyeed oo leh Soomaaliya ha noolaato ilaa daraa wiishti u dhimanaysay baa u mudan in la abaal mariyo? Gadaal baan rabaa inaan ugu noqdo Kofin iyo Ingiriis iyo aabihiis. Dadka idin laynaya ma aha Jeegaan, ma aha Soomaaliland, waa British. Waa arkii Kofin iyo kii kale muxuu magaciisi ahaa ee lagu dilay Jidbaale? Giib iyo Kofin baa laydinka aaraya. Waxa weeye dadkii qaranka Soomaaliya usoo dagaalamayay weeye gobolladan dadka meesha fadhiya. Waxaan rabaa maalintii laydin xasuuqay ee hafti la xasuuqay loo adeegsaday Afrika diyaarada aan loo adeegsan kama ilaal xadin caruurihiini 70,000 baa lagu aasay meel Ilaahay og yahay oo idinka idin ka mid ah lagama hadlin. Jushku waxay yidhaahdaan maxaa la yidhaahdo waa nala xasuuqay, waa been anagaa nala xasuuqay, anaga caruurahaygi la gabtay, anaga dumarkayagi la kufsaday, gabaygeena Cabdulla Xasan dhegaysta kama idaan jawaabino, ma idaan doonan magdhowgiini iyagaa magdhowgiini u xaadiro yiri dadkaasi anaga yahaaye. Qaranka Soomaaliya markii la dumiyey Muuse Biixi wuxuu soo kaxaystay ciidamadii Itoobiya ee difaaca Soomaaliya kaga jiray oo lagu xasuuqay ciidamadii Soomaaliya iyo caruurtoodii macalimiintii maganta ahaa lagu laayay. Kama idaan jawaabino, ma idaan olanin maxaa la yidhaahdo hal la geeyo SSC, maxaa la yidhaahdo isheed ICC iyo wax lamida. Kalshaalaa la xasuuqay, waan qoray, waan geeyay, ma qarinayo, waa kal wejigaygii ma qarinayo. Waxa weeye
وحاملينهاي ونفسنا نقل التقاعدية اللي هم ليهم وضد السلاماتهم والدين ليهم والدين جينا نقل التقاعدية لما نوضح هذا بوكا أما قالوا إنجليس أما قلت تقاعدني أما قالوا الصومالي كقرأني وأما قالوا لنوه الصومالي بمالي الصومالي ولم بمالي أتا الصومالي كبحدين نلمن هدي هدي أتكمتي الصومالي أتاس كميتين مركب نجمة قطان سومالي نمرو غور الجوش هي ذي تالا سومالي أو الجوش هي ذي ده تالا أنا كسومالي وده من سومالي إن أسر مور تاسان لا إن بطل أنا أنا قط سمع وحملها ما تحملها بطل وحول الصول لقوم قبسن صول قبض العيار هي لقوم قبسن حتى بالو قبسن بيش عالم كه دتكو كهذا رانو كهذا ماي
بيش عالم كان يبرق يا جمرة إنجليز كبرق يا جمرة مرايك كونه كبرق يا جمرة لكن أنا هلا يلا كنا كروتين مايو وحكي هلا هنا سومالي ده وحكيت كي بكرد مالي عدالة دي بكرد ماتي إني عدالة دي سومالي بكرد ماتي ما نمبري